taageerayaal tiro badan iyo mas-uuliyiin hore uga tirsanaan jiray xisbi xaakimka kulmiye ayaa maanta shaaciyey inay iska casileen gebi ahaanba xilka ay ka hayeen xisbigaasi kulmiye, islamarkaasina ay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Mas-uuliyiintan iyo taageerayaashan oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahay shubtay xisbiga kulmiye, waxaanan ku soo biiray xisbiga wadani, waxaanan uga soo baxay xisbiga kulmiye, cadaaladii ma laha, maxaan ku radeeyay qabiilba uu ka shaqeynayay. Kabacdi waxaan ku soo biiray xisbiga nidaamkii kala dambeynta leh ee wadani ayaan ku soo biiray. Waxaan sida laygu soo dhaweeyay sharafta la cisigiyay karaamada la ay ku dheehan tahay xisbiga wadani, waxaan leeyahay 900 waad maasantii xisbiga wadani waad maasantiin baan leeyahay. Inta kale ee soo socotana waan soo dhaweynayaa. Uma xidhnin cid la idhaahdo kulmiye, mananihin cid la idhaahdo kulmiye. Cid waliba iyada ayaa xor u ah inay cidna ku biirto cidna ka baxdo. Markaasi gobolkan gabiil ee qabyaalad lagama yaqaano, lagamana aqooni doono ciddii timaadaba waa loogu tumi doonaa. Anaguna maanta si cad waxaan ugu biirnay xisbiga wadani ahaana doonaa intaanu noolnahay, waanan u heelan doonaa awoodda gobolka gabiilina waan tusi doonaa. Waad mahadsantahay. Waxaan ku jiray xisbiga kulmiye, waxaanan u tanaasulay xisbiga wadani. Gobolka gabiile waxaanu ka soo baxaynay xisbiga kulmiye, waxaanu ku biirinaa xisbiga wadani maadaama oo cadaalad ka weynay dhalinyartii ka bixi weyday bulwad, taasi oo ah mustaqbalkaanoo eegana mustaqbalkayga iyo aayahayga meesha uu ku tiiran yahay oo ah xisbiga wadani aanu ku tiirsanaan doono. Annagoo dhammaanteed waxaan ku biirinaa xisbiga wadani. Xisbiga wadani leenahay intii madaxa joogtay aad bay noo soo dhaweeyeen. Inta kale joogtayna bal waan ka wada hadli doonaa. Aad bay u mahadsanyihiin dhammaantood. Oo kasoo baxnay xisbiga kulmiye, waxaanu kusoo biirnay xisbiga wadani oo xisbigaas ilaa cadaalad iyo waa cilmi maxamed jaamac fogaan araga xorta star tv magaalada gabeley.